بسم الله الرحمن الرحيم وحان ربا هلكن وحان مانتا نسوناك نوتمد قال علي الشيرة حل دماد عندما قال علي الشيرة وكسو كم دا حل دبا ندي قلمدو كسو بحاي كاران قال لك الكعيو وحان وحسينا وان هدا عدك ودوبينا إن تهاي كرسي ugu miisaanka weynaa ugu qaalisana si xaq ah oo waadax ah loo doortay oo ay tartanka galeen afar gabdhood oo waliba ay ku jirto gabadhii hore u fadhiday qaal ayaa ku guuleysatay waa noo tirsan yihiin kuraasta noocaas ah oo sida cad oo tartanka cad ah u dhacay doorashadii golaha shacabka waxaan rabaa inaan xuso in aan miisaankeeda siin doono in aan shahaado gaar ah oo ka duwan shahaadooyinka oo shahaado sharaf ah aan siin doono insha allah markii maaragtay hawlan soo gabagabowdo aada baan kuusoo dhaweynaynaa qaal isoo dhowow waa mahadsan tahay ilaah baa qadaray inaan maanta is aragno annagoo caloosha kugu hayno ood noo xisaabsan tahay inaad tahay qofkii sida waadaxa oo dhab ah u helay ugu soo baxay doorashada tartanka dheer galay oo maaragtay saddex jeer lagu noqnoqday soo dhowow xuskaagana insha allahu waa heli doontaa.